gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale iyo gudoomiyaha hore ee degmadaasi munaasabad ballaaran oo loo qabtay xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Xabiib Ciiga Xasan iyo gudoomiyaha hore ee degmadaasi Cabdiraxmaan Siciid Cawad ayaa waxa munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer mayor ku xigeenka degmada Burco xildhibaano uqaal bahda warbaahinta gobolka Togdheer iyo bulshada degmadaasi qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Qoryaale ayaa soo dhoweyn ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Xabiib Ciiga Xasan iyo mas-uuliyiintii kala duwan ay galbinayay uqaal xildhibaano isduwayaal iyo wax karad munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyay gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale Siine Sabooti gudoomiyihii hore ee degmadaasi inaan soo dhoweyno gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale Xabiib Ciiga Xasan oo aan leeyahay dhammaan bulshada Qoryaale qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii kaasoo horreeyay iyo shaqaalaha dowladda hoose dhammaan waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno waxaan leenahay soo dhowo gudoomiye waxaa kaloo halkan ka sagootiyeynaa gudoomiyihii hore injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad oo isagana muddo aan ka soo wada shaqeynaynay howlaha degmada Cabdiraxmaan Siciid Cawad oo waxyaabo fara badan intii aanu shaqeynaynay degmada ka shaqeynayo abaaro badan ay ka dhaceen waddanka waxyaabo fara badan oo la taaban karo Xabiib Ciiga Xasan oo isagana nin qaaliya ah oo deegaanka u dhashay oo isagana maanta aynu xilka loo tirin doono gabcan aan isqabsan doono waan soo dhaweynaynaa maxay tahay maayorka cusub waan soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay xilka lagu dhiibay waa xil culus waxaan ilaahay ka baryayaa inuu kugu asturo waxaan leeyahay horta reer Qoryaale aad bay u nasiib wanaagsan yihiin ilaahay wuxuu idiin dooray Xabiib Xasan oo ah marna nin ku soo barbaaray degmada oo baahiyaadkeeda min bilow min dhammaad og marna ah nin wax bartay oo aqoon leh degmada Qoryaale hordhiyay waa soo dhoweyneen waan ugu dhashay maayarkii hore Cabdiraxmaan iyo maayar Xabiib Ilaahay subxaanahu wa ta'ala maayarka cusub waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo reer Qoryaale waxaan leeyahay gudoomiye hore waa la shaqeeyay kana la shaqeeyaa gudoomiyaha horena Ilaahay subxaanahu wa ta'ala meel ka haboon ha siiyo gudoomiyaha dambana inta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waa meerto kolleyba waqtigu uu isbedelayaa mid sharaf kaga taga Ilaahay ha kaa dhigo labada maayar ee la kala bedelayo maayarkeenna hore waxaan ku soo gootaynaa duco foore gabar iyo faataxa faragay leenahay meel wanaagsan baan Ilaahay kaga rajeynaynaa ka soo socona waan ducaynaynaa waxaan leenahay gudoomiye soo dhawow degmadu waa degmadeenii gobolka laga xukumayay ee aynu lahayn waa inaad ka dhigtaa waxqabadkii ugu soo doortay waa in laga arkaa dadkeena mas-uuliyiinta ama odayaasha ayna waxa waajibkeena saaran wuxuu yahay cuqaasha iyo odayaasha maalinba kii la keeno ee dowladdu soo magacowday inaan la shaqeyno maayir fiican oo aqoonyahana hesheen oo aad iyo aad u dhisan dad badan oo masuula oo macnaleh oo adduunka joogana ku xidhan waan idiin mahadnaqaynaa Xabiib Ciiga Xasan waan habeen hore soo sabootinay haddii aanu nahay baahdii warbaahinta ee gobolka Togdheer waxaan rajaynayaa inaad ugu adeegto dulqaad samir cadaalad iyo odaytinimo gudoomiyihii hore waa sagootinaynaa wixaad soo qabatay waajibkaagay ahaayeen lagu igmaday Xabiib waxaan leeyahay wax badan baa isu kaa raacay oo halkan laga tiriyey waxaa isu kaa raacay inay xuduntaada ku aasan tahay laakiin waxaan ku rajaynaynaa insha allah in horta Ilaahay kuu fududeeyo gudoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa in Ilaahay xilka uu fududeeyo Xabiib marka Xabiib maanta waxaan rajaynaynaa inaad la shaqeysaan Xabiibna waxaan leenahay dulqaad baa laga doonayaa Xabiib Ciiga Xasan gudoomiyaha cusub isagana waa soo dhaweynayaa Xabiib waxaan ku leeyahay talaan ku siinaya siyaasadda waxa ku dhex jira power haddaad powerka isku soo koobtid adigu aad isku tashid I am the chairman ana ah gudoomiyihii waa lagugu buuqayaa powerka cid u dhiib sida aad ku wareejisay aad iskula garab taagto kulana shaqayso gudoomiyaha cusub waxaan aaminsanahay qofka shaqsiga ku habboon marka reer Qoryaale la yiraahdo waqtigan aynu joogno ee in la keeno ayaa ahayd inuu yahay wuxuu dabaqayaa wixii uu bartay oo ah qaabka loo manage kareeyo loo maamulo community-ga reer Qoryaale injineerkana waa la shaqayseen waa idinka ammaanaya waa ku ammaananta Xabiibna waxaan leeyahay Xabiibow hawl baa ku sugeysa shacabka degmada Qoryaale sida sharafta iyo karaamada mudan ee aad noo soo dhaweyseen ilaa xalay ilaa maanta noogu heelanaydeen
أنا وحن هلكنو تشوغا إن الحقوق دينا ملكس طويلة كشو قرية على إن الراديو هرو مركة دقمة قرية على يلا يسو مقعابين دقمة هرو مرينو مركة وحن لين المانتين قعما يسو غبصنو سيدير هر قرية على وين مقالة دينا يدقامة دينا أينو هرو مرين لهين مر لباد يمر صدحات بقاد ياد باو مادساتيه المدانة قدومي هلكن وحن كورية تشيني ياه دقمة دي قرية على مقعية دي ماموسك يمسب كي دي با أن هيي muddada 20 sano iyo 9 ka bilood ah waxa wareejinaya degmada kooban 22 tuulo oo ay xukunto markii aan degmada imi waxa shaqeynaya hal gaari oo aha gaariga gudoomiye ku xigeenka maanta waxa shaqeynaya 7 gaari oo degmadu ay leedahay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka sida isagana ilaahay ugu fududeeyo anagu waxaan ku balan qaadayna hadaan u admiginahay oo tarii qayb tahay inaannu kala shaqeynay abniga Soomaalidu waxa ku maamada farkili for ma dhaqdo shacab قرية له وحنا نشجعه عبد الرحمن مرخاتي ونعكسن بأو فرتين وشخصي ونعكسنه حبيبنا سو ونعكسن بأو سلو ويسينه وين كيني إن الله شقي سام بأن استجنا مرتين كان هاي كعصنا إلهي وحنا بريان وفضيه وكو أسطر من إلهي كبري وحرجيني يا قدومي عصبنا إن سو ونعكسن ولا شقي دونتان قدومي هرنا واتقو مرخاتي فرتين مددي وشجعه وحقبت كيسي بلارنا يرنتي درقات كيسي يسكوت كيسي سيرو كلام وحنون سودو وينيا ورد علينا حبيب عجا ورنتي نينا دنيا هالدورة سمعني سيكل بلي جساتها ما هي التكرير لما يستروح على أرض كل تقاب أونلاين عليه استعماله إنترنت كا ماي فاي إنترنت سامتر معميل كجش بحر موين كإنترنت كي يكو هذا الكحدي كهلبر هلا فرجيس أو هل لباتم بقول كي بقى إنترنت دبال مرينا أودي